wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abokor Ismaan oo xafiiskiisa kula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay dhawaan furi doonaan dugsi lagu baran doono wadista gaadiidka kaasi ay dawladdu leedahay. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay waxa ka jira khilaaf la sheegay inuu soo kala dhaxgalay wasaaradiisa iyo sidoo kale wasaaradda hawlaha guudkaasi oo salka ku haya hagaajinta biriisha ku yaala magaalada Burco oo dhawaan ay khasaare soo gaarsiiyeen roobabkii waaweynaa ee dhawaan ka daay gobolka Togdheer. Shirkad gaar ah maamul mayso dowriyahanba waxaanu ku fogaaneyn sidaan wax looga qaban lahaa iskuulkan. Iskuulka wuxuu wax ka qaban doonaa darawaliinta dowladda lagu tababari doono insha Allah hadal ka dhigo. Sidoo kale waxa lagu tababari doonaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo taliya ciidanka waxaan ka codsanay 5,000 sarkaal inuu noo soo tababaro lagu tababaro shuruucda iyo tababar sida ciidanka la siiyo. Sidoo kale waxa lagu tababari doonaa iskuulada barashada gaadiidka sababta waxaanu samaynay diiwaangelin iyo tirakoob iskuulada lagu barto gaadiidka. Waxaan ogaanay dadka waxbaran inay dad qualified ahayn una qalimin inay dad waxbaran. Sidaa darteed saddexdan kategoriba waxa lagu baray laakiin iskuulkaasi waa iskuul ay dowladdu leedahay. Iskuul waxaan jecelahay in ana fursada ka faa'iideysanay gobollada Soomaaliland iskuulada imka dadka waxbaraa inay u soo gudbiyaan wasaaradda curriculumka dadka u dhigayaan iyo dadka wax dhigaya. Sidoo kale waxaan jecelahay wixii ka dambeeya 2019 bisha koowaad qof kastoo laysan qaadanaya waa inuu iskuul wax ku soo barta sababta dhibaatay nagu noqotay 170 dadka imka laysamada qaadanaya waa dhacaya sababtan wax kale maaha qofki isagoon aqoon u lahayn wixii ayuu imanaya ta qof wax soo baranay buu dhacaya. Internationallyna qofka kastoo laysan qaadanaya wuxuu soo maray instructor ama qof wax soo dhiga taasi taa inuu helay inaga Soomaaliland lafteen waxaan qorsheynaynaa iskuulada in la tayeeyo capacity yeeshaan dad instructorisa ama dad macalimiinana loo tababaro oo muddo 6 bilood la tababari doono dadkay dib ugu noqdaan bara shaqadu mar kale qaybsanay laakiin wax khilaaf uu naga dhexeeya totally ma jiraan. Dhanka kale wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Soomaaliland waxa ay warbaahinta wax ka weydiisay kulankii sida weyn loo hadalay ee magaalada Muka ku dhexmaray madaxweynaha Soomaaliland iyo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Uu dhammaaday imiko waxa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu soo booqdeen ay ku soo booqdeen madaxweynaha hoygu ka deganaa soo booqdeen waxana ahaayeen salaan guud. Madaxweynuhu Soomaaliya qura lama kulmin Jibuuti buu la kulmay oo Suudaan buu la kulmay marka dema ahayn arrin siyaasi ah laakiin wada hadlaynin laakiin waxa mandatory u haysta inay la kulmi karaan ila Soomaaliya imika waxaan doonayna inaan wada hadalno inta la kulmayso xukuumadda laakiin dama shakhsi inuu la kulmayo shakhsi inta kaba meel ugu tago runtiina anu ismeelihi wax kasta oo taariikh bay leeyihiin maanta madaxweyne Muuse Bihi iyo Maxamed Kahin oo taariikhdooda la yaqaano. Maxamed Kahin wuxuu 4 sirkaal ee ugu horeeyay Soomaaliland talaabo u talaabo si uu dalkan u soo dhicin lahaa dhigiisana uu soo hor Muuse inuu loo yahay marka shakhsiyaadka noocaas oo kala shakhsiyaad lagu baqan karno maanta walaal la sawirmay ma sawir baa wax bedeli kara. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu ka hadlay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka isagoo sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ee uu hoggaamiyo madaxweyne Bihi ay mar walba diyaar u tahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Laakiin arrin farsamo ah baa jiray farsamadiina haddaan heshiis lagu ahayn dee doorasho dhexmayso sababtoo ah doorasho kaliyadii hadday dalku qabsanayo dictator baa noqonaynaa. Anagu waxaan daneynaynaa in doorashadaas noqoto doorasho xisbiyada oo ka soo wada qayb galaan wixii khilaafaadana lagu xalilo laakiin nasiib darro waxaad mooda xisbiyada walibana mucaaradka xisbiga wadan inuu inta badan cagajiidayay inuu doorashada lagu galo waqtigeegana dhacdo tii baana sabab u ahayd laakiin dowladdu way ka goonayd labadeen miisaaniyadooda 2018 waxaad ku arki kartaa dowladdu wixii budget loogu talagalay way allocate garaysay. Cabdiraxmaan Carab Daud, warar Kooriyaal, Hargeysa.